agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga ee somaliland marwo deeqo ayaa tababar waxa ay u furtay qaar ka mid ah madaxda dowladda hoose ee somaliland sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga faysal fiifa tobabarkan oo socon doona muddo saddex isha isamarkana agaasimkiisu ahaa mid u reeban ururka dowladda hoose ee somaliland ee halgasal oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn ugu fogan horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee dalka iyo xil hore osaka ka furmay halkan oo hotelka mansor tobabarkan ujeedadiisu ahayd mid ku qotonta barashada qaabka ugu habboon ee loo sameeyo shuraako isamarkana isku kaashan karaan xukuumadda ururada rayidka iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay si kor loogu qaado dhaqaalaha loona sameeyo shaqa abuur isamarkana loo kobciyo adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada gaar ahaana dowladda hoose oo iyagu bixiya adeegyada inta ugu badan ee badi shacbigu baahi u qabaan qorshahan oo xoojinaya iskaashiga iyo sidoo kale horumarinta adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada ayaa waxaa wadajir saaka uga qayb galay mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socda wasaaradaha arrimaha gudaha maalgashiga ururka dowladaha hoose ee somaliland ee halgasal iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee dalka holland ee v n g international iyo sidoo kale saraakiil kala matalaya degmooyinka beligubadle sayle calaas canood iyo berbera waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay khaalid cabdi xirsi oo agaasimaha fulinta ee ururka dowladaha hoose ee somaliland ee halgasal kuna sharaxaad ka bixiyay ujeedada gaarahaaneed ee ka leeyihiin hirgelinta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay public private partnership ama tribalbiga ama qaabka shuraakadaha loo shuraakooyinka loo sameeyo dowladda dhexe ee ganacsatada iyo cilmaha bulshada ama civil society-ga tababarkan waxaanu xoogu ku saaraynaa oo muhiimad gaara aanu siinaynaa maadaama aan ka shaqaynayno local economic development-ka ama horumarinta dhaqaalaha maxalliga in uu tribalbigani noqdo siyaabaha ugu fudud ee lagu shuraakoobi karo ama wax badan lagu wada qabsan karo dunida dalal badan baa laga soo tijaabiyey dalalka weliba dhaqaaluhu ku yar yihiin waxaa systemkani ama processkani uu ugu shaqeeyey si wanaagsan somalilandna dee waan ognahayo dhaqaalaheedu aada buu yar yahay dhaqaale yaridaasina siyaabaha keliyaatee laga bixi karaa waxaa ka mid a iskaashi ay iskaashanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada hadday noqoto ganacsatada hadday noqoto ra-iisul wasaare maxamed dowladda hadday noqoto arrimihii bulshada gaar ahaan dowladaha hoose ee somaliland oo iyagu adeega bixiya adeega bulshada siiya oo ay ka mid yihiin sanitationkii caafimaadkii waxbarashadii adeegyadaas siday u bixiyaan inta badan waynu ognahay oo dhaqaalayari badan baa jirta miisaaniyaddeenna marka war haynaa ta national miisaaniyaddeenna demandood la ansixinaya waxay 400 million afarta boqol oo milyan waxaa laga yaabaa 5-6% inay ka leeyihiin dowladaha hoose marka la barbar dhigo dalalka afrikadeenna dawe jaarkaaba ama kenya ha noqoto ama uganda ha noqoto wax ku dhow 20% meelaha ee dowladaha hoose la siiya dakhligooda inaga badan laakiinse waxaan uga socdaa inta loo qoondeeyo dowladaha hoose waxaa muhiima in ay noqoto wax ku filan inay adeeg ku bixiyaan maariyo oo ah macalinkii bixinayay tobabarka ayaa dhankeeda halkaasi sharaxaad gaaraneed ka bixisay muhiimadda ee mawduucani leeyahay iyadoona u mahadcelisay mas-uuliyiinta ku soo sharfay inay noqoto macalinka bixinaya duruustan I've been invited here as an expert on public-private partnerships and I'm very honored to be here to share some of the experiences adankooda waxay iguna halka ka hadlay cabdi xaamud oo ah wakiilka ururka dowladaha hoose dalka holland ee loo soo gaabiyo v n g international iyo maxamed cali agaasimaha maamulka gobollada ee degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha kuwaasoo hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee leedahay in la kobiyo dhaqaalaha iyo sidoo kale in la sameeyo midayn iskaashi oo saamixi kara horumarinta dhaqaalaha ee dalka somaliland maanta dhibta ugu weyn ee jirta oo ah shaqo la-aanta dhaqaalaha oo kor loo qaado unbaana shaqo la-aantana muxuu ahaa in dumarka iyo dhallinyarta iyo bulshadoo dhanba ay shaqo helaan haddii dhaqaalaha deegaanka kor loo qaado oo deegaan leebal laga soo bilaabo waxay imanaysaa muxuu ahaa in ay shaqooyin badani ka abuurmaan tusaale ahaan haddii aan niisoo qaado imika saylac oo kale horta saddexda degme haddaynu dowladda hoose nahay wixii aynu markaa weliba dee mashaaciic waaweyn aynu isleenahay lacag badan baa loo baahan in la geliyo iyo u baahan dakhli badan laga soo saaro waxay u baahan tahay inu u fekerno oo aynu markaa gelino tribalbiga tribalbina wuxuu u baahan yahay hadee jeer in marka hore aqoon lagu soo saleeyo in waxa la soo qiimeeyo intaan cidba kuu imanin in waxaagu meel kuu yaaliin oo feel kugu jiraan
inaad qandaraasada iska hubsato waxba loo baahanyahay. مرودق عبد يوسف قاسم هجود وزارة مال كشيك سومالي لان أسر رسمي شركة دوساكا وفرتي يدن كيدو هوستا كحريق ميمة دا قارانة دي لادهي إن ليس كاشدو إسمار كانا لسمي مال كشي سامحي كرا إن كور لوقا دا دي جدا ساس سيگاري ما حبوشة دا الغزل قو مهد عنين يا مادام يغو هير دقماء أي هل كان محو هاي يعني كبلا بان يعني مانتا توبر دي كسيان رونا هانتينا ودن كحالة عمر إيا دون كومر كلايغو siyaasada shuraakadu waa siyaasada aan imika laga marmi karin dawladuna ay aad ugu baahan tahay wax kasto oo la geliyo heshiiska shuraakada la geliya wuxuu noqonaya wax randis leh horena waa loo tijaabiyay Soomaaliland meelo badan oo waxa jira public private partnership kaas uu ka hirgalay oo waliba heer Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa.